magacayga waxaa la yiraahdaa Maxamed Soomaali waxaan jeclahay inaan ka hadlo dhibaatada ka taagan dalka waxaa ka taagan dhibaato aad iyo aad u badan waxayna soo socday muddo ka badan 30 sano ibka waa ib anaga asku keenay ummadda Soomaaliyeed oo ka soo bilaabmay qabaa'il iyo waxyaabo iyo isnacaab iyo isdil ka soo bilaabmay ilaa haddana dagaalkii uu socday 30 sano ka bacdi waa isdilayna 30 sano ka bacdi waa kala qaybsanahay 30 sano ka bacdi waa isnacabnahay 30 sano ka bacdi ummadii Soomaaliyeed dhibaatadii mayna ka bixin dhibaatadan waa laga bixi karaa ma ahan wax adag sababtoo waxaana dad isku afay dad waxaana isku diinay dad waxaana isku aqanay dad waxaana isku eg dagaalada wili socdo waxaan ugu reebeen naxdin hooyada Soomaaliyeed way oynaysaa aabaha Soomaaliyeed sidoo kale ardadii Soomaaliyeed iskuul bay ka aadi laadahay dalkeena sharafta lahay oo baaba'ay dagaalka waxa loo baahan yahay in la joojiyo in qof walbana mas'uul iska saarto sidii loo joojin lahaa dagaalada lagu soo noqonayo oo naxdinta lagu hayo oo lagu soo noqonayo oo ilaa hadda xasuusano waxa ka mid ah Shamu Hotel dadkii lagu laayay iskooska Soobe ummadii lagu laayay iyo hadda kii u naxdinta badnaay ex control oo caawadan hadlayo ummadii lagu laayay oo tacsiinaya ummadii Soomaaliyeed waxa loo baahan yahay inaan ka gudubno waqtiga madow oo ku jirno sanadkan iyo sanadii la soo moodaba waxa uu gudbi karnaa kaliya in la helo dib u heshiisiin ummadda Soomaaliyeed way istaashay 30 sano ka hor sidaas daraadeed dalkeena waa dal qani ah dal barwaaqo ummadda Soomaaliyeedna uu ka badan yahay waxa dalkan ku jiro batroolka ku jiro dahabka ku jiro fiishka ku jiro badda aan leenahay ummad la adduunka laga maxalo uma baahnin in isku dilno ul lacag qabaa'il waxa soo uma baahnin waxa u baahanay in gacmaha soo qabsano si ahumar u gaarno isku filnaashana u gaarno waana gaari karnaa isku filnaasho iyo markan waa gaari karnaa laakiin waxa ku xiran tahay in annaga ka fikirno mustaqbalkeena ilmaheena say ula qabsan lahaayeen ee ula tartami lahaayeen adduunka casriga sidaas daraadeedna waxa u baahannahay in ummadan ay heshiiso oo ma santiin